ayaa la sheegay in ay sidoo kale ka dambeeyeen saraakiisha TPLF oo gidaarada ku dhadhajiyay waraaqahaasi iyagoo u watay gaari bilaa taariikh ah. Ugu dambeyn xogtan oo dheer ayaa lagu sheegay in ujeedada laga leeyahay dhacdooyinkaasi ay tahay sidii loo wiiqi lahaa mucaaradka Ethiopia inta lagu eegayo inay iyagu dhibaatooyinkaasi ka dambeeyaan. Guud ahaan siyaasadda waddanka Ethiopia oo soo wajahday xilliga doorashada 2015 waxay saraakiisha TPLF kicinayaan rabshada ka dhana waddankaasi, kuwaasi oo faa'iido u ah xukunka TPLF. intaasi haddii aynu kaga gudubno askari cabdulaahi iyo warbixintaasi, waxaa dhawaan inagu soo foolay wareysi aanu la yeelanay muwaadin ku sugan gudaha waddanka Ogadeniya oo aanu ka wareysanay dhibaatooyinka iyo xadgudubyada ka taagan deegaamada saddexda ah ee Gadmalo, Cadeytu iyo weliba Cundhufu. Eh, haatan aynu milicsanno kaalimihii suugaanta, waxaana idinku soo maqan codkii kooxda gantaal leh ee ciidamada qalabka sida xoreynta Ogadeniya iyo heestii wariyeyna gumoobina gaagaabta celiyay. Maniyo Islaamba, Kobar Wariyo.